faa'iido doonayaal maalgashatay bil ka hor shirkadda ganacsiga iyo maalgashiga Sumtrade faraceeda magaalada Galkacyo ayaa maanta helay faa'iidada maalgashigooda. Dadka ka macaashay maalgashiga ay ku sameysteen shirkadda ganacsiga iyo maalgashiga ee Sumtrade ayaa si diiran u soo dhaweeyay adeega hufan ee shirkaddu u qabatay. Maasha Allah, waxaan maalgashaday lacag 2500 ah. Waxaan ku helay faa'iidadii xilligii la igula ballamay 2500. Shirkadda Sumtrade way mahadsan tahay. Lacag waxaan gashaday $1,000 ah. Faa'iidadeedii waqtigii lagu talagalay ayaan helay. Waxaan lacagtaas maanta aan qaatay 600 oo lacag ah 1,000. Shirkadda Sumtrade waa mahadsan tahay. Waad ilaahay baa mahadle. Marka labadna shirkadda aan mahadcelinayaa. Waxaan maalgashaday lacag 500 ah. Faa'iidadeedana 300 baan ku helay waqtigii laygula ballamay. Mahadsantihiin. Magacaygu Cabdullaahi Maxamed Saciid. Waxaan joogaa Galkacyo. Waxaan maalgashaday shirkadda Sumtrade. Waxaan ku bilaabnay faa'iido. Faa'iidadeena waan helay. Waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay waa hadiyad lagu dayan karo. Madaxa Sumtrade ee Galkacyo oo goobta faa'iido bixinta ka hadlay ayaa ugu mahadceliyay dadweynaha Galkacyo dulqaadkooda, isagoona ballan qaaday in adeegyada shirkaddu ay u hayso ay sii socon doonaan. Maanta waxaa bixinay faa'iidadii koowaad maalgashadayaashii maalgashatay shirkadda Sumtrade Investment ee qaybteeda Galkacyo, oo aan siinay wejigii koowaad. Baa maanta furnay bixinta lacagta faa'iidadii ay maalgashteen. Waxaa ugu bishaarinaa bulshada Galkacyo, aan u baaqnaa inay maalgashadaan shirkadda Sumtrade Investment. Anagana waxaa u ballanqaadaynaa inaan siin doono ammaano iyo adeeg hufan. Lacagtii noo maalgashteen sideedii ayadoo ay naga heli doonaan faa'iidadeedii oo waqtigeedii la hubo. Waxaa kaloo shirkadda Sumtrade waa shirkaddii ugu horreysay oo laga daahfuro magaalada Galkacyo, waana shirkaddii ugu horreysay oo faa'iido ka bixisa magaalada Galkacyo. Bulshada waxa layna soo dhawaada mar koowaad iyo mar labaad. Ugu dambeyntii, agaasimaha guud ee shirkadda Sumtrade ee u soo xiray munaasabadda faa'iido bixinta ayaa sheegay in shirkaddu ay markasta u taagan tahay sidii ay ugu adeegi lahayd shacabka Soomaaliyeed meel kasta lagu geyn doono adeegyada ay bixiso shirkadda Sumtrade. Maanta waxaan joognaa magaalada Galkacyo, waxaan goobjoog u nahay faa'iido bixinta dadkii maalgashatay xarunta Sumtrade Galkacyo. Waxaan soo gaarsiinay maalgashayaashii maalgashaday shirkadda Sumtrade Galkacyo faa'iidadii ay filanayeen oo dhammaystiran. Sidaan hore idinku sheegnayba, waxaan faa'iidooyin ka bixinay magaalada Muqdisho, Gurceel, Beledweyne, haddana waxaa joognaa Galkacyo. Sidoo kale waxaan gaari doonaa Cadaado, Baydhabo iyo Kismaayo. Dhammaan macaamiisheena goob walba ay ku sugan yihiin, degmo iyo tuulo iyo gobolba. Waxaan u ballanqaadaynaa inaan gaarsiino faa'iidooyinkii ay maalgashadeen shirkadda si ay ku jirto ammaano iyo adeeg hufan. Shirkadda Sumtrade xarunteeda Galkacyo ayaa shirkaddii ugu horreysay bixisa lacaga faa'iidada ee Forex. Sidoo kale waxay shirkadda xarun badan ay kasoo bixisay ay ku leedahay dalka sida Beledweyne, Muqdisho, Gurceel, Dhuusamareeb iyo xarumo dhowr ah. Cabdikariin Ciise, Shabeelle TV.